ciidda milatariga fariin baan u dirayaa. Wixii dhacay, jabkii dhacay, dhibaatadii dhacday cid maxkamad looma saarin, cid looma toogan, cid looma xidhin. Nasiibna kuma lahan nuuxtaan iyo muuse biixi inuu dagaal qado uu ku guulaysto. Haddaad dagaal soo qaadaan waa jabaysaan, haddaad dagaal soo qaadaan waa ku jabaysaan. Ilaahay ka baqa, habar jeclo iyo ciidamada qaranka halkaa joogow. Dagaalka aad doonaysaa inaad soo qaadaan ka jooga, ka jooga dhulkiina kahor kanaada. Dhibaanta walbaxoo kuma imaan, xeelad buu ku yimi. Maantana xeelad waa la isticmaali karaa. Waxaan arkayay janankii ciidanka nuuxtaani oo ka hadlayana waan soo duulaynaa ilaa garow waan soo gaadhaynaa ama yuucada. Waa beentaa baanu leenaa, waa beentaa nuuxtaaniyow. Waxa weeyey dadka halkaa jooga ciidanka milatariga fariin baan u dirayaa, habar jeclo ama nabad qaado ama colaad qaado. Waxaan leeyahay nabad qaata. Muuse bixiye inakaahin waxay idiin geysteen, ilaahayna waa ogyahay, ummadda soomaaliyeedna way ka dhergsan tahay. Inamadeenni gooj cadaala kaga yimi, maraaga hoolaha xergegan kumayaal baa dhintay, 400 maxbuus baa la hayaa. Muuse bixi waxaa laalay maalin kamuu hadlin, uma tacsiyeedeen. Dadkii maatada ahay ee laga dhintay hooyooyinkii iyo dadkii ubadkii laga dhintay maalin keliya muu odhan waxa weeyey waan u tacsiyeedeenaya. Taasina waa nasiib darro dalkeenna haysata. Waxaana lagu xasuusan doonaa Muuse bixi taariikh madow. 7 sannadood uu haystana waxaan odhan lahaa ha laga gooyo taariikhda Soomaalilan oo sidii Itoobiya la dhaafo. Waa 7 sannadood oo mugdiya oo Soomaalilan mugdi ay soo martay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda gobollada waqooyi ku dhaqan, nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyo in badan 7 sannadood baa nabadgelyo haysatana Soomaaliyana gubanaysa. Ilaahay wuxuu nabadgelyadaa ku keenay caqli wanaagsan iyo odayaal taliya. Maantana odayaashii ayaa laba kaarlayaal noqday oo labada dhinacba u shaqeynayana, qaarna nabadgelya ka shaqeynaya, qaarna dhibaato. Waxaan leeyahay dhulbahanta dhulka intaa leedihin ku koobnaada, habar jeclana waxaan leeyahay dhulka intaa leedihin ku koobnaada. Waxaan arkayay janankii ciidanka nuuxtaani oo ka hadlayana waan soo duulaynaa ilaa garow waan soo gaadhaynaa ama yuucada. Waa beentaa baanu leenaa, waa beentaa nuuxtaaniyow. Waxa weeyey dadka halkaa jooga ciidanka milatariga fariin baan u dirayaa. Wixii dhacay, jabkii dhacay, dhibaatadii dhacday cid maxkamad looma saarin, cid looma toogan, cid looma xidhin. Nasiibna kuma lahan nuuxtaani iyo muuse bixi inuu dagaal qado uu ku guulaysto. Haddaad dagaal soo qaadaan waa jabaysaan, haddaad dagaal soo qaadaan waa ku jabaysaan. Ilaahay ka baqa, habar jeclo iyo ciidamada qaranka halkaa joogow. Dagaalka aad doonaysaa inaad soo qaadaan ka jooga, ka jooga dhulkiina kahor kanaada. Dhibaanta walbaxoo kuma imaan, xeelad buu ku yimi. Maantana xeelad waa la isticmaali karaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed aanu soo jeedinayaa inay nabadgelyada sii xoojiso oo bahdii dhaqanku masiirka ay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed ay siiso, oo gobol kasta oo Soomaaliya ka mid oo dhibaato ka socoto salaadiinta dhaqanku ay tagaan oo nabadgelyo ay ka shaqeeyaan oo midnimada iyo wadajirka iyo qaranimada laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarana waxaan leeyahay bahdii dhaqanka Soomaaliyeed waxa weeyey iskarabtaag bay idinka laayeen. Anagu diyaar waxaan u nahay inaanu nabadda ka shaqeyno, midnimada ka shaqeyno, wadajirka ka shaqeyno, aanu danteeda danta Soomaalinimada iyo waxa weeye nabadgelyada ka horreysino. Laakiin dowladdii iskaaga garab istaagi lahayd ee waxa weeye dhaqaalaha ku bixin lahayd nabadgelyada inaan ku shaqeyno ee amnigeega isugu lahayd meeda kursi baanu doonaynaa. Soomaalilan difaaci mayno, isaaq manihina harti baanu nahay. Haddana waxa weeye beeli kalena kursi baanu ka doonaynaa iyo in dalka xukunnaa baanu doonaynaa. Habar jecla dagaal baan ku qaadaynaa, jidgooyaanu u dhiganaynaa iyo ganacsatadaanu laynaynaa. Ballantii axdigaanu la galay habar waleyna burca kula galayna waa jebin, in annagoo sii socdaa nala soo laynayaa. Meyd baanu soo qaadan, xagee u socotaan? Haddii ay dagaal kula jiraan beesha habar wal oo shalay dhexdhexaadinayay, maantana dhimashadooda ay haystaan. Haddii ay dagaal kula jiraan beesha habar jecla la yidhaahdo, dhinacii kalena kursi baanu doonaynaa ay kaleeyihiin iyo inaan dalka maamulo. Dhinaca kalena ay soo raacayaan kuwii Soomaalilan laga difaacayo huwanti iyo dadkiis watay. Beesha garxaajisa Cabdiraxmaan waxaa weydiinaya iyadoon la ismaagayn, timihiinu dhankay u xirmaa. Habar jecla nabadeedi kama dhaxayso, habar awla nabadeedi kama dhaxayso. Wakaa dhigu hadder yaalla, shalay baa lasoo daweeyey. Haddeeg erafweyn iyo darweyne shalay baa lagu daaray. Haddeer ba hadda nin habar jeclaa dishin, inay kana mid habar awashiba haddana idin laysay. Waxaasoo dhan waxa weeye
وفدنده كرسي لو دوري ديق دينا وحوي عدو على الصعدة دينا إساق على الرضي الله ميا دينا وحلوراني وحوي حسب وطني بلبان ونهوا نهراتين ما انتهى نرو وحوي هنلو عضيو حاجرة أخي ما قرصون ورنتي أشيبة وعدو سوبرلان وقت كان ودياري ولا قبل رابيو بيرها دحى وريو بيشن خيشك زعلين هذا إن بلبان أخرتها وكلوا وحوي رسولك رسول الله ربه وسلام عليه قل الحق ولو كان مرا تصار يربان سوق هذه إن ما انتهى وحويدين أراد مدرس سعودي وهو يدخل قبل كتوك ديرك سعودي ودى حيسي بيلاها هدى الله يدمي عبد حرسي ودى حيسي بيش اللي يدى هدو محمد عيسى وقالنا الهبار ووالك سعود شهدو وقالنا بيشا قر حيسك سعود شهدو وحاو يدين المدلو فردي طاق الله يكاد عين ديقان الله يسكو ويرري مدلو سعود شهد تبسي لكن لقو سواف ميري هدى الله يدمي قادة برعال اللي يدى هدو وحاو تشري حين داب اي حدود لوكرا ديقان لبضا بيرون وحاو تشرته aan waxna waa ishiimo waxna wax weeye waa daaqsin iyo eel iyo biyo meel isugu imaraayo inagoo ilaahay uga mahadnaqayno inay waqtigeena tahay waqtiga biyaha ishiimada iyo la isku qabay jiray waxaan la yiraahdo wax weeye daaqsinta oo hadeer dadku ay doogsadeenba laakiin maxaa keenay dhimashada ninka odayga ee garxays maanta ee hawdka buraa ku dhintay waxaa keenay ummada reer Soomaaliland ay tahay inay ogaato arintan waxaa qayb ka ah cadawga Soomaaliland waxaana wakiilka xisbiga la yiraahdo wadani dina waxay kaleeyeen beesha habar wal baan doorayna codka doorayna dhinaca kalena waxay si aad u jabiyeen ahdigi iyo ballantii hadii la idmo wax weelow galay meesha la yiraahdo bro oo markaasi wada reer Soomaaliland ay markhaati ka ahayd aan gadaan la idinka dhigisiin doono waa ka xumaay geerida ninka odayga ku timay beesha garxayska soo jeeda laakiin dulmiga iyo kibirka iyo adiyada iyo ballanta waxa la yiraahdo ufu bil ahdi in ahda kana masuula ayd quraan weey ballanta idii jabisa ilaahay isaga laftiisa dagaal ku jira waxay ahayd adiyad waxay ahayd kibir waxaana filayaa inay dhaxalkeedii hayaan oo aan ka xumahay ninka odayga ah halkaas ugu dhintay taastaa wey waxaa jirta arrin kale oo isna xusbigu ka wado gobolka Sanaag la yiraahdo maanta waxay direen nin habar jecla arrintaasina waxaan doonayaa ummada reer Soomaaliya inay aad iyo aad u ogaato waxaa jira guluf ay xukuumadda Soomaaliland ku hawlan tahay oo dib lagu soo celinayo gobolka Soomaaliya waxaa jira gacansaar dhinaca amniga oo ka dhaxaya xisbiga wadani saraakiisha waxa weeye hoggaamiyeysa iyo hoggaanka xisbiga ee beesha garxays bilaayafka lagama dhowro ka dhaxaya jira waxaa jira qandaraas la soo qaatay oo la doonayo in beesha habar jecla la yiraahdo maadaama ciidamada Soomaaliland ama xukuumaddu inta badan baysay u tahay deegaanada dadka ku teedsan beesha habar deegaanada beesha habar jecla ay tahay in beesha habar jecla la waxa weeye maadaama ciidan madani iyo wax samaysteen iyaguna ay loyal ka yihiin in la soo celiyo oo qaranka Soomaaliland la difaaco halka ay iyadu beesha Cabdiraxmaan ay ka gacan taagteen difaacidda qaranka in markaasi dhabarka laga toogto la mashquuliyo maanta waxay direen nin ganacsada oo qaadooda ah oo markaas uu ka ganacsanayay deegaankaasi bay halkaasi ku direen wararka ka imanaya magaalada Ceyrgaabana waxay sheegeen labadii bilood hadeer iyadoo horena ay u jirtay shida iyo dhibaato dar weyn iyo ka dhacday agaarkaasi waxa weeye hadeen la idmaayo gobolka Sanaag oo Erefwin markaasi ay ugu weynayd colaadihii markaasi soo taagnaa tanna ay ku soo biirtay iyadoo ay weydeen arrintaasi sidii loo xalliyay iyo arrimihii la galay in haddana furin kale lagu furay meesha habar jecla iyadoo loo aanaynayo waxa weeye in deegaanadeedii ay ku marti gelisay difaaca qaranka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliland arrimahani waa arrimo siyaasiya waxaa taa ku sii raacaya jabintii axdiga iyo ballantii lagu galay gobolka Togdheer ee beelaha habar awal iyo beelaha habar jecla habar awal iyo beelaha garxays xuduudda loo kala sameeyey intay ka soo xadgudbay balantii jabiyeen maanta meed gurigood u yaallo arrimahani way isku xiriirin ummada reer Soomaaliland waa inay fahmaan waxa keenay waxa weeye haddii la idmaayo colaadahan soo noqnoqonaya ee beesha kaliya reer Sheikh Saxaq wado beesha garxays leedo waa siin doona haddii ay dagaal kula jiraan beesha habar wal oo shalay dhexdhexaadinayay maantana dhimashadooda ay haystaan haddii ay dagaal kula jiraan beesha habar jecla la yiraahdo dhinacii kalena kursi baanu doonaynaa ay kaleeyihiin iyo inaan dalka maamulo dhinaca kalena ay soo raacayaan kuwii Soomaaliland laga difaacayo huwantii iyo dadkiis watay beesha garxaysi Cabdiraxmaan waxaan weydiinayay inoo laysmaagayn timihiinu dhankay u xirmaa habar jecla nabadeedi kama dhaxayso habar awla nabadeedi kama dhaxayso wakaa dhigu hadder yaalla shalay baa lasoo daweeyey haddeeg erefwin iyo darweyne shalay baa lagu daaray haddeer ba hadda nin habar jeclaa dishiin inay kana mid habar awashiba haddana idin laysay waxaasoo dhan waxa weeye waa fidnada kursiga lagu doonayo dhiigga dhinac waxa weeye cadwiga lala socdaa dhinac isaaqiba lala dagaalamaya
dhina wax loorani wax weey xisbiga wadani beel baan noo waanu haraadanayna maanta nolo wax weey nolo codayo halka ilmada iyo xaaska laga shubaya halka cadawgii baa la shaqeynaya halka nimankii kale ee tolka baa dhabarka laga toogaraya balan iyo ahdi hadii la galo waa ka baxayaan hadii la yiraado war halka ku joogo wax weey beel walba iyo deegan walba dab bay kula dhixuriyeen marka waxa la doonayaa in ummada inta kale ay reesh xaqiiqe nadiif tahay ama isaaqnimadu ka go'antay ama qaranimadu ka go'antay weeyis weydiyeen war nimankan habar jana dagaalka kula jira habar awl la dagaalka kula jira qarankiisu wala la difaacayna kuwi kale u fataalaya ee la shaqeynaya haddana kursi naga doonaya war ma inaga falan war inteena kale ma waxaan aqliyadin iyo cuquushaniba fariisatay war xusbiga fidnada iyo gudidiisan wax weeye marna gabdhaha caaya deegaanada wax weeye wardiga ka dhiganaya tasbiixda in caarka ka xishoonay ee cadowga la shaqeynaya ee beelihii ballan kastoo lasoo xidho arrin walo wax weeye nabad walo la gunto cadaguda iyo gruubkiisa dib u fura iyagaa ka dambeeya fidnadan ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye halkaa habar jara maanta ninkaa jidgooyada lagu dhigtay halkanna waa ku soo socdeen oo xogta waa disinaya wixii keenay ballanjabistaas qolada kalena diyaar bay ahaydooda waa kuwa ninkaasi uu ku baxay beesha garxays anuu aad iyo aad uga xun waxa weeye geeridaasi labada dhinacba kaana ilaahay u naxariisto ninkaa habar jara garxays ku dileen kan habara waldishina ilaahay labadaba ha u naxariisto labada waa tegeen laakiin rag baa ka shaqeeyey waxaa ka shaqeeyey nimanaan isaaqnimadaana ku shaqeynay qaran iyo dowladii kursi baanu doonayna inaan ka been sheegaya somalilandna aan daacad ka ahayn soo qaatay waxa weeye qandaraasi soo qaatay garxayska laftooda ay sheeganayna dab uun suray maray yidhaahdaan isaaq ma tiidin dhinac ka istaaga maray yidhahdaan habar jara iska celiya maray yidhahdaan habar awar iska celiya xaggana ay kula shaqeynayeen qoladii kale halkan iyo buurtana awgeeda waxay ka faleen halkana ay la soo taagan yihiin meel heblaay aanu tegana oo cod baanu ka doonaynaa war waxa weeye ummaddu waa inay ogaato arrintu halka ay taallo iyo halkay salaaddu ka xidhmilaaday haddii aan la idmaayo mar kale caloweerar kuma faraxsanaa dilkaas dhinac walba ninkaa habar jecla la dilay waxaan leeyahay ilahay naxrisanna iyo godka hau nuuro gacan ka caqdaran baa dishay kan kale ee garxayskii habara wal dishayna burcaa ku dishayna hawdkiisana sida ilahay u naxariisto gacan ka caqdaran baa dishay maadaama oo dee fidnadaasi cid kale ka soo shaqeeyeen ninkii ku baxaba dee ilaahay waa inaga mamnuucay man qutila nafsan kaana maa qutila naasa jamican soo maahayn waa ka xunnahay cid waloo la dilo islaama kuwa isaaqa iska dee kuwa kale inaan ogolayn laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeye waxa yaallaa waxa weeye waa ururkaa fidnada ah ee dadkaa xirxiran dhex fadhiyaan ee cadowga dullimaadka kuwa ee isaaqnaxaybka buuxiyey in calanka ku iimaan qabin in ciidda ku iimaan qabin ee waxa weeye maalin walba waagii beryaba waxay u ku foogan yihiin oy taagan yihiin sidii waxa weeye qaranka iyo ummaddaa la isugu dir lahaa bay ka shaqeynayaan iminka soo wada eega meel walba waa ka qeyrinayaan habar awal hala weeraro habar awal hala galo waxaasay shubayaan halka kalena nin habar jecla bay ku qaadeen iyagiina waa kuwa dhintay haddaad dulmi samayso oo dadka deriskaaga la culuudo oo aad waxa weeye gurigaaga hortiisa dab ku shido inuu aakhirka adii ku gubaayo oo geerida kugu badanayso ood ilmada iyo xaaska shubi doonto oo aad sida xabashada u barooran doonto ma shaki baa ka jira shaki kama jiro laa shaki walaa arrib shaki ma leh kursi baanu doonaynaa somalilan difaaci mayno isaaq ma nihina harti baanu nahay haddana waxa weeye beelihii kalena kursi baanu ka doonaynaa iyo in dalka xukunnaa baanu doonaynaa habar jecla dagaal baan ku qaadaynaa jidgooyaanu u dhiganaynaa iyo ganacsatadaanu laynaynaa ballantii axdigii aanu la galnay habar awaleenu burca kula galayna waa jebin in annagoo sii socdaa nala soo laynayaa meyd baanu soo qaadan xagee u socotaan dadka ma waxdoo haystaan dad xayawaan abadoo haystaa idinla nool war arrintaasi arrin cad weeye waqooyi dumarka waa lagu garaacaa dumarku waa la dilaa wiilkeedaa dilaya aabaheedaa dilaya ninkeedaa dilaya walaalkeedbaa dilaya ma hadli karto juuq ma odhan karto iyadoo uurlaa la dilayaa iyadoo umulaa la dilayaa waxaan ku idhi horteedaa naagaa lagu kaxaysanayaa naagaari waqooyigan ka hadlayaano horteedaa naagaa lagu kaxaysanayaa hooyadii bay lagu masaajeynaysaa walaashii bay timaha u feeraysaa haddii intaas samayn weydo madaxaa laga garaacaya walaalkeedu arkaya walaalkeedu arkaya madaxa laga garaacay sababtoo ah waa dhaqanka reer waqooyi aanu leenahay ma fahamtay anuu hargeysa intaa kusoo leekaaday naag ree hargeysaan hodhalada laakiin hadal bay kala daysan weydo in badan baan ka warwareeg oon kuuri war hooyahooy dib u gurta bal maanta dhaqankeeni baynu isla eegeynaa ree hargeysa reer waqooyiyow dhaqankeeni ayaanu isla eegeynaa dhaqankeeni imise gabdhood
بعد عروتي ألو شو كوسيتين حتى ديشين إذن كوالا ده شيء دقن كياني إيه مسا قبلوت بعد شيء كبير تنتا دمرك كل فتان يا إيه مسا دقن كياني هو يدا حدي أي وحن قولي سبحي كو كئن ويدا أم باي قراء دميس كو سارو ويدا محس من شرتي إنا كري وقويق أهو واي نكا رحمر كي كومد ما هاديقا نكا رحمر كو كان حريس بدين يهي نكا رحمر كي كان حريس بدين يهي نينك ما رجع دارات كأخاصة ما شرتينا إلهي من قدر تيجي مشي جيا وكل يهين لكن وانا كدلة وانا كنا لين يا وحن نقتيري وقوي وحن شاد هين مي قنان شاد كين عنا نبه الكمر كيسك ويان نأدي كدلة يا سرت مر كيقو قن ويان أديك هو كراع يا دم ربضن ترى موريس تجامنت سورة دواد نيو الماذا رضي أي بالسلامة يا دوك أي دوك شالا هذا البالك اللي دي سوايها هاي أكو شيء يا دقيقة ده هاي وين راضية نينك يدو هو يدي عنا كدي إجري هو يدي عادة دي هي لجرتي هو يدي هدي أي أبا يسوي حلو كي ويدو جراء إجري مركز أنا أقول لك قص إجري أنا لجري ده هو يا أبو رنتي سا نينك استمر يا أخوي كلينا معها أبدين هين أبدين هين ما أنت دقن كنيس ليجنا هي وقويجا ويا أنا إيه أنا خانا حق بدنو غير حمر هي حق بدنو حكوري غير بري ميا لو رنتي لدو تهرط كا مترتين كلي أنا خلاص وشاك استي أم بقى أنك سو أركي دو مرة أي قبان أم بقى أصور استي وسوى أي واحد دقن كيا جو كلا له دقن كيا جا إنا كصبحي ما كتصاكي عيسو إنك صبح حرت وين هو يديك إساع مركي أبيك إساع سجن وينك إساع وين قراءة وجود جيسا سررتي إساع قراءة مركي سررتي سوجو جيسا والله بلا هذا الوقت من دنا قراءة سيد تايه دوك وين وين كدا ديا هو يدي وانت نرك حلا إسك حناتيا وين قد في عن كرسا الله ينك يبا ما أنت يجا حناق الله ينما دي بيجا حناق ويدي لي أنا ديك لو أبتي وقت جودي كساري يعني ويدي لي يا ويبقى نساع أك حما يدوم كذي وقولنا قارب ظن واحد الكيسة جوارا خطر الله يرام عرفتين ماذا حال قول فتان دوم ربضن أو ماذا حلاق بتشرى أو شو قد تيك توك قيل يا حضلا ما حيك حضلا يعني ما تقنع هدي أي دقنك وقوي وحك الشيء كان وقوي متي كران موتة لين تي أبيان مرك أحبك مش شيء كران وين يسود كل قبيل قبيل وأنا إسكت دكتانا قبيل ودق على ما يسا وأنا إسكت دكتانا غير كود تشعل حدي كلا ودنكي متي كرتو لكن بمشي تعالى نكري وقوي جو حن شاذ هاي مية قنين نحنا شاذ نبغنا بس شاذ سو عنا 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 أم قنية هاي حبين كيا دو حسكوا يا دو كتليا أدو جودة كاسارة يا أدا أم قن وين أتسبت أمر كا وين أدو حكر الرادي سار سأل جودلي دوا دقن أنا جماعة دقن كويان أنا وحيد شلون ما شاهد وأنا أظن إنك إذا سبتا سأل نفتا دو بتبادي سو وأنا أقول شيء كتا أطر هذا ودال أنت هاي ما دام دال أنت وأنا أصل سبتا حديك على هذا أمقن وتشجع أمقن الكها جا أمقن عندها جا أمقن ولا الكان كامل إلنيو وهاي إسوق بقى تونيك أبو قبوك لو قبل كل سوق مستع ما كان دقن كلي وقوي جا أين بلسلي أجناء هذا بين موديسين ورئيس التجا سوي دي دمرك انت اي في وقويه